نجار وما راح روح أبوه يسوي لي قفك معها تورت وين رجاله حلك واحد حل الله يوم وما تدرس مالنا شعب يدرس مالنا لو غنوا ما جعاب إن لو غش كاي لوف لوف ليه عارف ما هيو بعهم طيب بالشوين تدرس مالنا مركا مسؤولية ده أنا وهاي أنا تاسوك هم بيلا متى أنا جوا حي ما جعاب مدحونا جمهورية سومالنا وحنو يي ما جعاب إن نو أديجو حولها اللوجة بهاي وزارة وزارة أقبطه بالشوين تدرس مالنا حدية ومدحوينه أركو إن أنا بحوشي وقبل وهاي أما أنا فلين كرينا وحقوا لي هاي إنه يبدله وشرعوا ده يوديبه من كلام ما أنا سومالي لنا وإسمع حوشي halkii ka sii wado qaban kara wax cudur ama taasi ma laha ilaa wasiiro ilaa cid walba oo ka sii hooseysaba bedelku uu ku yimaadaa waxaana bedeshoon ciddii mas-uulka marka xilka u garan weydo inuu wada karo sidaas darteed isagu waa xogayaha dowladda hoose hargeysa waxaan magacaabay wasiirkii aniga iga horreeyey xilkuna meerta weeyey ninkii shalay isaga lagu bedelay ayuun baan aniguna ku bedelay markaan u arkay inaanu wadi karaynin hawshiisa ay ku jirto sagsaag iyo iska horkeen dabeetana waxaan gartay inaan bedel ku sameeyo oo aan ka bedelo xogayntii xogayii dowladda hoose ahaa oo aan nin kale u magacaabo anigoo weliba kala tashaday madaxda dowladeedan hoose oo uu kow ka yahay wasiir ku-xigeenka wasaaraddan arrimaha gudaha weliba waxaa taana ka horreysay ma doonaya in halkan kusii faahfaahiye mar hore oo aan digniin ka siiyey oo wasiir ku-xigeenka u yeedhay oo aan u sheegnay oon halkan kula hadalnay mana doonayo inaan idhaahdo taasuu galay ama taasuu galay laakiin wuu u qalmi kari waayey waanu wadi kari waayey waanu fulin waayey ama wartii ka soo baxaysa wasaaraddan arrimaha gudaha saas darteed maaha wax cusub ama maaha wax nidaam darra in laga qaado oo wasiirka wasaaraddan u magacaabo xil oo uu ka qaado qof kaloo xilka hayay xilkuna saasuu meertow yahay kolka hawshaa wadi kari waayena waxaan qarnayn in ka bedelo waxaanan u dhibin xoogaya kale oo aan ku kalsoonahay inuu fulin doono isaguna hadduu fulin waayo cid kale oo loo door gidun baa marka maanta ma taagnaa xaq ma ahayn iyo xaq dara toona ma ahayn wuxuu xaq u lahaa isagu iyo waxaanu xaq u lahayn midnaba ma ahayn waa xil meerto qaranka loo hayay maalima ninkii loo garto meela loo dhiibay way ismaaciil isaguma kala sheegayo arrimaha adiga kaasoo booday may ahayn bedelaadu oo wuxuu leeyay waa laga dambeeyey ilaa madaxweyne ku-xigeenka ayaa arrinta gadiyey maxaa ka jira wax allaale wax ka jira ma jirto ninka wasaaraddaydan aniga xukunkayga hoos yimaada ee aan anigu u garto inuu xilkii wasaarad ahaan gudanayo anaa u dhexeeya madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka marka haddii ay amarku ka iman lahaa madaxda sare oo ma madaxweyne ka iman lahaa ma madaxweyne ku-xigeenka ka iman lahaa oo aan u arkaya inuu shaqsigaasi fulinaayo oon ku kalsoonay inuu howlkar shaqada u yahay warbixinta aanu iga qaadanaya madaxweynuhu madaxweyne ku-xigeenkuna aanu iga qaadanaya saasaanay u suurto gasheen in la bedelo bedelkana waa mid aniga u eeg anigana iga soo gaay wax madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka khuseeyana maaha bay ratay waana wax awooddayda aniga ku siman waa ismaaciil waxyaaba weyn cabdilaahi uu ku cabaday waxa ka mid ah matalan wuxuu yihi maayarka magaalada ayaa waxa uu isku bedel ama isku shaandheyn ku sameeyey shaqaalihiisa mas-uuliyiintii agaasima waaxeedyada ahaa ayadana boos kale uu ku bedelay waxaa ka mid ahaa buu yii matalan 8 nin oo madaxda shaqaale ahaa matalan marka 7 ka mida ogolaaday buu yii nin kaleeda cali dhuux oo loo bedelay buu qaybta hantidhowrkii dowladda hoose oo maayarku marka uu arkaayay inuu ku wanaagsan yahay hantidhowrka ninka na soo shaqaynayay ayaa maxay ahayd adigu aad maayarka warqad qortaa tiri dadna maayarka ayaa adiga dhowr goor waa dhaqadin dhex mareen dadna maayarku u diiday dadna cabdilahi wuxuu yihi wasiirku wuu yeedhay wuxuu yihi adigu fuli markaa wuxuu yihi aniga shaqada iga sarraysta weyna maayarka ayaa ku shaqalay taas haddaad markaa taa yeelowda waan ku bedelayaa buuan ku eriyaa diwaaban sigatigi u dibna subaxiina warqaddii baa ay timi buuri yacni arrintaas oo kale wuu ka cabanay waxaa kaloo uu sheegay yacni ilaa shaqaalaha hoose qaar meelo loo bedelay in aad tiri loogama bedeli karo waxaa kaloo u sheegay shaqaale in wareegta madaxweyne meeshii lagaga saaray inaad tiri ha galaan iyadoon wareegtidii lasoo celin buuri ama madaxweynu madama aanu ogolaansho soo bixin marka arrimahaasi ma jiraan arrimaha uu sheegay waxay ka mid tahay waxyaabaha propagandada ee beenta ah ee marku xilka
waxyaabaha been abuurkeennu ku bedelana way ahayd wax qof mas-uuli ku kacana may ahayn intuu shaqada hayay waxyaabaha imanka ku hadlay wada probaganda waxa alaale wax ka jiraani jirin ayuu ku dhaqmayey taasna waa been abuurkii hore ku jiray waxyaabahan ku bedelana waa ka mid dhaxwaymarrayse ha sheego weydiiya ninka lagu eriyey digriinta madaxweyne inaanu shaqo ku celiyey may dhicin weeyaan cabdilaahi ubaxna waxa weeyaan wax digriinto madaxweyne haba yaraatiiku jirto axmed oo duqa caasimada ah ayuu ahaa ninkii xilka ka wareejiyey markaa may ahayn wax digriinto madaxweyne oo uu kaga tegey hadday jirta digriinto madaxweyne oo xilka kaga eriyeyna anuu awoodu ma lihi ilama aanoo uu ogolaado madaxweynihii xilka markii hore ka joojiyey maamulkana anu saasaanu aqaanaa wuxuu ku sa maamulka uu ku cusub yahay waxa ugu horreysay siduu jaamacadda u dhiganayay isagoon dhammaysan uga soo baxay dowladda hoosun baa ugu horreysay dowladda hoosena falalkii uu ka geystay waa la garanayaa markuu joogay wasiir ku-xigeen buu ka noqday wasiir ku-xigeenkii iyo wasiirkii uu la shaqaynayay wixii kala gaadhay waa la ogeyey nin xil qaadi kara cidna la shaqayn kara ma ahaba yaraatay inuu meeshu joogo isorkeen iyo dhibaato ka abuura mooyaan markaa taasaanay u jirin cid madaxweyne intuu xil ka qaaday anugu aan ku celin hadday dhici lahaydna waa waxaanan awood lahayn ilaa aan kala tashado madaxweynihii markaa xilka ka wareejiyay uu ogolaasho dambe uu dib celin ogolaado waa kow tanuu leeyahay waraaqu ka soo nin maamulka garanayaan 14 sannadood local governor waxaan kasoo shaqaynaya wasiirkii ganacsiga horarkana waan ka ahaa khibrad dheerna waanu leeyahay habka maamulka dowliga uu shaqeeyana waan aqaana waxa weeyaan isaga anuu toos baanu xukuma meyorkasarkaalkaiyo dowladda hoose markaa warqadan u sheegaya labadoodaba waa u odoqay uu isagu yahay muxuu ahaa maamulkii dowladdani magacowday ayaa anu waxaan idhi arrinkan ka odaye oo warqadana soo qoraya meyorkii idinku ka wada tashada maamul ahaan oo xilkiisii ha lagu celiyo tiina wuxuu ka bilaabay isku dir iyo isku horkeen inuu ku sameeyo aniga iyo meyorka iyo meyor ku-xigeenka koowaad iyo meyor ku-xigeenka waanu iska aragnay intooduna waxay ogolaadeen inaanu xukusta haba yaraatee la shaqayn karin uu yahay nin dhibaato abuura kii horey ka bedeleenna ay meel kaga dhaceen iminkana inaan ka kaxeeyo anu oo aan xilka ciddan doonayo u dhiibo inkastoo igu yidhahdeen waxaanu jeclaan lahayn inaanad noo soo celin xoogaylihii hore aanu bedelee aad noo keento xoogaye cusub codsigooda markii aan kala tashaday wasiir ku-xigeenka wasaaraddan cid doon maamulka dowladda hoose taqaana oo xogeeya noqon karto maamulka garanaysa proposalkii wasiir ku-xigeenku soo jeediyay wuxuu noqday in la soo celiyo xogeeyihii hore ee laga bedelay iyaga laftooda waxay qareen axmed iyo maaleeye ku-xigeenku in runtii ay ku degdegeen meel la kaga dhaceen xogeeyihiibedeleen oo ninkan ay keeneen u yahay nin aada ababa shaqayn karin sidii daydagan inu shaqaynaya ismaaciil bal ninkana cabdidhuux qaybta maamulka lacagta laga bedelay loo bedelay hanti dhowrka warqadaas maxaa ka dhalatay aad u qortay hanti halkiisaa joogo maxaa u sabab ahaa anu horta waxaan nin dhinacna maamulka ka fulinaya dhinacna ninka siyaasadda guud ee qaranka ka fulinaya waxa weeyaan xaq baan anigu u leeyahay wixii awooddeedii wasiir ku celdo inaan ciddii aan gartana idhahdo xilkeedii u daayo ku celiyey ciddii kalena aan idhahdo xilkii laga qaaday hala fuliyo sidii loogaada hala fuliyo marka waxa weeyaan anigu arrimaan u arkay xilkiisii lagu celiyo nin aqoon lena u weeyaan waana arrin wasaaraddani ay xor u tahay u madax banaantahay midda kale cabdilahi kusi waxyaabihii ismaaciil wuxuu yihi buuli waxaad u ololeysay ood soo saartay ururka ucid maxaa ka jira taa taasi waxa weeyaan way jiraan warbixino noocaaso aniga runtiilaakiin ma aha taasi ti lagu eriya wuu iska hadlaya waa tu maamulka wasaaraddan oo uu ka hor yimid ayaa lagu eriya rasmigu kaa wey mr cabdilahi waxbayihii hore dowladda hoose waxyaabaha kale ee uu sheegay waxaa ka mida waxa uu yihi madaxweyne ku-xigeenka ayaa waxa uu soo saaray wareegto lagu kordhinayo bacadlaha magaalada oo hankaro loogu dhisaayo taasi wareegtadaas u sheegayso 50% inay dowladda hoose bixiso 30% dowladda dhexe 20% niman ganacsada ah waxa uu sheegay nimankaasi ganacsatada ah in aan la garanayn kuwa ay yihiin lacagta meesha ku baxaysa ee bercentageka laga siiyay cidda ay yihiin aan la garanayn la yidhi gacanta dad shicibaha laga geliyo oo rasiiladii dowladda hoose inta loo dhiibay iyaga ha maamushaan oo suuqa ha ka qortaan oo ha sidaha ku wadaan halkii khasnada dowladda iyo lagu qaban lahaa ee dowladda hoose ka jeegaran lahayd
taasi anuguna aan maxay u arkay buu yidhi mid aan daayin fiicnayn wasiirkuna arrin ka qaban qaabadeeda qayb ku lahaa marka taas maxaa ka jira kaga jawaabo waxa weyaan horta marka horese anigu qabanqaabadeeda waxbaba kuma lahayn waayo waqtigii digritadan madaxweyne ku-xigeenku soo saaray ee ku saabsan digritaduna waxay ahayd tu odhanaysa si ay u dhistaan dadkii shacbiga meesha haddana ay tahaa sida dadka nuxulleyda kurraleyda caanaleyda marka maadaama sumaasa fara badan ka dhacay bacdii hore la dhistay ayaa wuxuu gartay in kontan ay bixiso dowladda hoose boqolkiiba soddon ay bixiso dowladda dhexe boqolkii labaatanna bacduu bixiya marka waan kuu soo koobayaa waxay ahayd in bogaagtii dowladda hoose lacagta ku qaban jirtay xisaabiya idmanu dowladda hoose ka socda iyo kaasheer loo dhiibo account gaarana loo furo dabeetana boqolkiiba intii kaga hagtay bacdiina qiimaysan yahay in lacagtii halkaa dowladda hoose sidaa dakhligeeda accountkaa gaara inta ugu dhaco lagu dhiso system maamula wanaagsan buu u dajiyo aad u ballaaran aan ka sheekayn karin oo ilaa hanti dhowraha guud ee qaranka kala tashaday dabeetana tii kuse wuxuu ku siiyey amar diidda ku sameeyey uu bixin waayey bugaagtii iyoose si hawshii bacadluu guddidii u fuliso markaa markan imidayii soo dacwoodeen baan u yeedhay markan u yeedhayna isaga afkiisa iga yidhi anigu ma ogoliyo tan ma fulinayo haddaad adu amar kale isiinaysa mooya waana madaxweyne ku-xigeenkii jumhuuriyadda markaa waxay noqotay wax la yaab igu leh markaan weydiiyeen maxaa kugu kalifanayana wuxuu noqday wixiisii uu ka hor taagan yahba inay tahay hunguri wuxuu bacdii hore waxaa laga qaatay boqol iyo dhowr iyo toddobaatan kanna waxa ku jira toddobaatan kun markaa oo doolan markaa intaan ku qoslay baan iseed ku ogaatay anaa og buu yidhi markaa waxaan ihi bal aynu isaga nimaadna burcaanu safraynaa markaa waxa weeyaan wuxuu ilaa intaasoo dhan ka hor taagnaa waxay ahayd waa nin lacag un doonaya markaa cukuse muwaadanadii kuma jirto umalaal haruntii marka dumay